بسم الله الحمد لله مدحوينه عبد الولي مدحوينه احمد هاف الشيخ شاكر يا وفدي لا سوده دمانتينا سو دواده باي دبا كسو دواده ماشيين وايدن كما هدلينينا دمان ددوينها رير كونفور غلبيت وين سو دوينيان وانا ادن لين هاي سو دواده شركه لسوي من رجينينا انو نقضوا شر امه الصوماليات انفعوا لوغان ادكادو كو دولديدكا او دلكان سي لو ودا لغا وايي ان تلدي استلديده لا هلو كواسو او امه الصوماليه دباتوين بدن كو هايو سي ان او هلنو جيد كواس لو غلا دغالمو جيدتكا ان لا فورو ددكا دباتو مغالوين كو ودنكا اسكو فورمو ودنكا دباتو لغا قادو مدخد اسكو ايماتينيد وهان كاسوغينا مادام دولده فدرالكا ان كاسو قيب غليس مدخوينها اي رئيس وزارها dhammaantiin soo dhawaada waa u mahadcelinaynaa ciidamada amisom walaalaheena oo nabadda sugeen iyo kuwa militariga iyo booliiska iyo nabadsugidda iyo kuwa maamulka iyo dadweynaha qeybahooda kala duwan oo soo dhaweynta iyo nabadba ka qayb qaadanayo marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin soo dhawaada waan mahadsan tihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweyne Sharif Xasan Sheikh Aadan iyo shacabka reer Koonfur Galbeed soo dhaweynta iyo walaaltinimada ay lagu soo dhaweeyeen mar walba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhaweyn qeyra leh ka muuqato helnimo iyo soomaalinimo ku mahadsan yihiin waxay la tahay laba subax ka hor baa markii halkaan isugu nimid madaxda dowlad goboleedyadu haddana waxaa la isugu soo laabtay baydhabo in uu ka dhaco shirkii amniga qaranka ee madaxda qaranku ay ka soo qaybgeli lahayd waan filaynaa sida madaxweyne Sharif Xasan uu sheegay in shirkaasi noqdo mid midna dhala oo Soomaaliya horseeda guul iyo horsocod aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar kale waana guul iyo khayr baan rajaynayaa waa mahadsantihiin